kuxidno podcast 24 tv maxamed abdi chama adimbil oo kamida dhalinyarta afkaartooda ku cabira baraha bulshadu ay ku wada xidido waa afartii bishan ciidanka booliska Soomaaliland ay xabsiga u taxabeen kadib markii ay dibsadeen qoraal uu soo dhigay mareegtiisa Facebook oo sida uu sheegay loo fasiray in qoraalkiisani ku socdo taliyihii geeriyooday ciidamada booliska Soomaaliland waa kan maxamed axmed dhimbiil oo ka hadlay xogta xarigiisa iyo waliba sii deyntiisa maalintii isniintii abaar 10kii subaxnimo ayaa aniga wasaaradda maaliyadda dhexdeeda jooga waxay igu soo galay wiil dhalinyaro ah oo askari oo dress ku labisan iyo inaan kala la socdaa laba qof ay soo galay maxamed bilmaadiga ha walaal uu ku yar dooreynay deetan waa soo raacay albaabka wasaaradda maaliyadda ka soo baxnay maran ka soo baxnay ba xagan aan ay yihiin wasaaradaha kala waxbarashada iyo ayaan u soo kacnay meesha gobolka halka ay leelahay barta markaan marayno oo aanay la hadalo aan leeyahay hee walaal anaa aan leeyahay maxaa jiray ayaa baabuur ciidan meesha istaagay oo aad ciidamadu saarayeen deeta baabuurkii baa laga daatay markii baabuurka arkeen iyaguna way qabteen halkaa garabka igu dhageen ka kalaha kale way qabtay waan ku warwan taaganay maxaa jira namar waa lagu xidhay bay yidhaahdeen waan sidii baan ku raacay intaa haddaba aan wada soconay ninkaa dhalinyarada telefoonka ku hadlay nin taliyaa buu la hadlay magaciisa aad uma maqlo maxay hebel tir nin layraa buu la hadlo ku yidhi si wanaagsan buu noo raaco maanaan ka tiinadeen taliya intaasaan wax hada la maqlayay waa lay qaaday gaadhigii baa lay saaray waxaa laygu xidhay xarunta CID-da ee magaalada Hargeysa dabeetana ninkan halaa ku xidhay bay yidhaahdeen wax eeda oo rasmiya oo horta jirto aniga lay xidhay waa la waayey hase yeeshee markii aanu meesha tagnay waxay ciidamada booliisku siteen qolada ay xidhay meesha iga qabatay laba warqadood oo ay kasoo daabacdeen wallkayga Facebook-ga oo ereya aan qoray ku qornaayeen kuwaasuu yidhaahdeen waxaad ula jeeday taliya dhintay ayaad ka hadlaysay taliya booliiska dhintay labada qoraal ay wataan mid waa kan ay leeyihin waad ula jeeday midna waa kii aan kaga hadlay inaanan ula jeedin oo labadii qoraal ay wateen baaba caddayntii ku filaade inaanan taliyaha u jeedin anugu qoraal baan qoray qoraan mee dareenkayga aan ku cabiray anugu warar fara badan baan daawanayay waqtiga aan qoray ereygan aan qoray erey maskaxdayda ka soo maaxday buu ahaa waxaan ahayd gacmaha dulmiga maalinba mid baa go'aysa ilaahayna hawshiisa wataa ereygaasaan qoray ereygaasi mu ahayn wax specific ama khaas cid gaaro ah meesha laygu xidhay xarunta CID-da laygu xidhay qol dambaa laygu xidhay oo adigu meel dee aad u liidato qof binaadan dadka binaadankan wanaagsan in lagu xidho oo bilaa daaqadaa oo aad iskaga dhib badan ayaa dad badanna lagu wada xidhay waxaa la diiday oo iyaduna jirtay in cidii timaado looyara yimid xisbiyada ay yimid saraakiil xisbiyada ah waxay yimid dad xuquuqal insaanka dad ciidda ka badan baa la celiyey tirqi waxaa laygu ogolaanayay inaan waalidkay marmar arko iyo qof qof fahda sharciga ama aqoon ciidan leh uu ka soo wareega meelsha taliya iyo arrimo noocaasa waxa meesha igu yimid waan halkan taxi ka gaarsiinayaa ehelkii taliyaha dhintay ilaahu naxariista cabdillaahi fadl iimaan oo inimadiisu ugu horreeyaan waxay sheegeen inaanay wax dacyo dareen ah xarigay ka lahayn waanay arkay inaanan taliye iyo arrimaha ku jirin horena aanay waxba nooga dhexeyn iyagaaba apologize TBC uudhan ninkaas annaga nooma xidhnaa ee ciddii dana kale kale xidhatay haleen ahayse soo caddayso cid kalena waa la waayey markaanu xidhanay si kastaba ahaatee waxaa Soomaaliland ku soo badanaya dhalinyarta afkaartooda arrimaha siyaasadda kaga faallooda baraha bulshada ay ku wada xidhiidho ee Facebooka, Twitterka, WhatsApp iyo Snapchatku ay ka midka yihiin kuwaasoo ay qaarkood kala kulmaan dhibaatooyin uu xarigu ka midka yahay. Waa Maxamed Andar, Telefishinka Caalamiga ee Badaas 24, magaalada Hargeysa. Kada diyaaradaha ee Air Djibouti waxay ku diyaarisay qolka VIP-da oo ku yaalla gudaha madarka caalamiga ah ee Djibouti.
سودوين ديرهن يين سيجارا لوغو شقيو اي اي كولا ديار يهين شقالها شركة دوو كوغا ديگيا غوب سي عصري او قلاوي سن نفتنا راحا ايه دقنان شكيه ليسو وحاكلا وكو ديارا غالي كوار راحا دا او كوغين ايا هالكا اي ديارا دوكا كعيسو وحيفا فاهينا اي انتا دير كلا حرير تلفنكا ايه قوانا دا شاشة دا كاغا موغدا الجبوتي سوغر الجبوتي سوغر